xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed sidiiq cabdullaah heydhame oo warbaahinta qaybo ka mid a kula hadlay xarunta gobolka maroodo joox uu ku leeyahay xisbiga mucaaradka ee wadani wuxuu sheegay in la xaday mishiinkii shaybaarka dhiigga ee cisbitaalka guud ee magaalada ceergaabo islamarkaana loo iibgeeyey xarunta maamul goboleedka puntland ee garoowe wuxuuna eedamo u soo jeediyey wasaaradda horumarinta caafimaadka somalilan oo uu sheegay inay warkaasi ka warqabto balse ay ka aamusan yihiin wuxuuna fariimo is-uhwan u diray shacabka gobolka sanaag iyo mudaynayaasha cusub ay u soo doorteen golaha wakiilada somalilan cisbitaalkii guud ee magaalada ceergaabo ee caasimadda gobolka sanaag waxaa la xaday mishiinkii shaybaarka dhiigaga ee c b c complete blood count oo qiimo ahaan 20,000 ku dhow oo ahaa shaybaarka keliya ee ay leedahay cusbitaalka magaalada ceergaabo ee loogu adeego ummadda sidaan xog ku helayna waxaa loo iibgeeyey garoowe oo waxa weeyaan dadkii qaatay u iibgeeyeen waxaa ku eedaysan dad baa lagu tuhunsan yahay inkasta oo aan weli si cad wasaaradda u sheegin oo ay qarinayso oo waxa weeyaan aan la sheegi karin waxaa aad iyo aad nasiib darro u ah oo aan ummaddan iyo qarankan midna qabanin in mishiinkii shaybaarka ee ummadda ka dhexeeyey ee cusbitaalku lahaa ee ummadda loogu adeegayey inta la xaday lagu tasarufay weliba la iibgeeyey wasaaraddii caafimaadkuna ay ka indhaqarsanayso oo aanay sheegi karin magaaladii ceerigaabana ay ka jirto baahi weyn oo loo qabo mishiinkaa la xaday qof kasta oo reer ceerigaabaa ama degmooyinka kale afarta iyaguna la wadaaga cusbitaalkaas wuxuu maanta ku qasban yahay inuu iska soo baaro haddii uu shaybaar dhiig u baahdo suuqa oo qiimo ahaan qaaliya oo aanay qaadi karin mishiinkii ay lahaayeen ee waxa weeyaan cusbitaalka dowladda yaalayna lagu tasarufay oo la musuqay oo inta la xaday weliba la iibgeeyey guud ahaan xogtaanu ka hayno cusbitaalkaasi adeegyadiisii hoos baa u dhaceen wax shaqo ahoo ummadda loogu qabto badani kama socoto waana gaabiska cusbitaalada guud ee gobollada ka jira ee ay la wadaagaan waxse iyaga u gaara in uu musuq baahsani ka jiro oo markii markan ka horreysayna oxygiintii loo geeyey laga helay suuqa iyadoo lagu laxaamada iyaga waadhi oo lagu shaqaysanayo waa mas-uuliyad darro waa nidaam xumo waana niyad jab weeyaan waxaanay muujinaysaa in aanay meeshan jirin accountability iyo supervision dabagelaya shaqada ummaddani halkay u socoto iyo halkay ku socoto iyo halka loogu qabanayo wasaaradda waxaan ugu baaqaynaa oonu si deg dega ugu sheegaynaa oo aanu leenahay mishiinkaas shaybaarka dhiigaga ee cusbitaalka ceerigaabo laga xaday ee lagu tasarufay la iibiyey in meel la saaro meel lagu caddeeyo cid kasta oo u xidhanna cadaaladda la horgeeyo cid kasta ku caddaataana ay mudato xaq wixii waajibku uu noqdo sidaanu xog ku hayno ujeeddada ugu weynee cusbitaalka ceerigaabo loo curyaaminaya dowladdu waa in la horumariyo cusbitaallo gaara oo ku cusub magaalada taa laftigeeduna dee waxay muujinaysaa in aan dowladnimadii daryeeli lahayd ummaddee damaanad qaadi lahayd caafimaadkeedu aanay ka shaqaynaynin noloshii bulshada deegaanka oo weliba deegaankaas aanay miisaaniyadda iyo bajadka qarankani aan wax badan ka gaadhin oo weliba gobolkaasina uu ka yahay somalilan halbowle markaad eegto dhinac walba hadduu baaxad ahaan aad eegto iyo haddii aad eegto gobol ahaanba deegaankaa ummadda ku nool waxay u baahan yihiin daryeel caafimaad oo ay ku helaan cashuurtooda oo ay ku helaan muwaadinnimadooda waxaan u soo jeedinayaa mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada ee gobolka sanaag laga soo doortay degmada ceerigaabo inay kula xisaabtamaan wasaaradda caafimaadka dubudhaca caafimaad ee ka jira ee aan cusbitaalka laga helaynin hal adeeg oo lacag la-aana iyo adeeg tayo leh oo ay ka taaganta meeshaasi dhibaato weyn qayladhaanteediina ay maalmahanba ummadda dhagahooga soo gaadhayso gebagabadii waxaan u soo jeedinayaa reer ceerigaabo inay difaacdaan xaqooga xuquuqdooda iyo muwaadinnimadooda oo ay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo hadimo ku ah
نظامك إيه وحوي يعني هبصم وصعدك شقادة هلك هك ترتاء وسارد عافمات كنا وحنوسو تشيدين إن أنا ميركو عطيسو ولي بقى جسمه جو تدوات كهروح تجي دجمد عرقابه إلا هذنا لقمة هذا الأرنكا من ترتو وحت لعبه ولا قاضي وحنوسو تشيدين هنا ونقولها وكل اللي عصمنا وسو تشيدين هنا إن إس الحساب تنكر شو لباتوي كاسون نقول ينو عاسة ومدنا لو دفاع حقوق يحقوق ضد مواد النمو أدبه وما سنتي ورسم سعيد علي وركب ورباهنتي SBC مجال هذا هرجيسة.